kumanaan qaxoonsi suuriyaana oo hore uga soo qaxay dagaalada koonfur galbeed ee dalkaasi suuriya ayaa bilaabay inay guryahooda dib ugu soo noqdaan sargaal ka tirsan qaramada midoobay ayaa sheegay kumanaan ka mid ah dadka qaxoontiga ee ku sugan xadka urdun inay guryahoodii dib ugu soo noqonayaan andares oo ah sidduwaha arrimaha gargaarka bini'aadanime ee qaramada midoobay u fadhiya dalkaasi urdun ayaa waxa uu sheegay in 150 ilaa 200 qof inay haatana xadka ay ku sugan yihiin qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay dagaaladii toddobaadyadii ugu dambeeyay ka soo cusboonaaday koonfur galbeed ee dalkaasi suuriya ay soo barakiciyeen dad gaadhaya 320,000 oo qof qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa bilaabay inay guryahoodii ku laabtaan kadib marka ay fallaagada iyo ciidamada dowladdu ay heshiis gaadheen gobollada daraca iyo Queenitara ayaa waxay ahaayeen kuwa degan muddo 1 sano ah kadib markii ay Maraykanka iyo Urdun heshiis la galeen mucaaradka iyo Ruushka oo xulufa la ah madaxweyne Bashaar al-Assad si kastaba ahaatee Masar Asad ayaa bishii Abriil dagaal xoogan ku qaaday deegaanada bari ee Quta ee ka baxsan caasimada Dimishiq oo ay fallaagadu gacanta ku hayd sidii uu deegaanadaasi uga faramaroojin lahaa baadhayaasha dembiyada dagaalka ee qaramada midoobay ayaa Suuriya iyo Ruushka ku eedeeyay inay duqeymo ku beegsadeen goobaha adeega caafimaadka lagu bixiyo taasoo mamnuuc ku ah mashruuca caalamiga ah in goobahaasi la duqooyo iyo in dhibaato loo geysto shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya sida ka dhacday bariga Quta qiya Moscow ayaa waxa ay marar badan ku qacan seereen eedeymahaasi loo soo jeediyay Suud Maxamed Qowdhan Televisionka Caalamiga ee Badacsa 24 TV magaalada Hargeysa.